إلهي حاج عبدي محمود إلهي هو نحرست أدونك وراجي سوال الشيغي دادكي يقان إلا إن بضم بي كسو هدير وكنو غن ماي لكن هل بان كدريا حاج عبدي واحد يسكرر يا نكي أي مجاهد ما سوى مريح أي دب سوى مريح أي دمشق يا ضاوع يا قح يا هور أدق ولا قلاه إلهي وحسيي تباعد دادك إن ير ونمره dif difalasiyo bal dib kasto oo joogta iyo wax kasto ama isaga lagu sameeyo isaga la fiis lagu sameeyo ama dhibaato kale oo dhacdo dhex joogtaan anigu intaan aqaan ila muddo aad ay ku tagsan ku dhaw abdi oo arasan yaarkay abdi oo calaale yaarkay wax kasto oo dhaca qosol weyn iyo waji furan mooyaan bal abdo qof hadal xitaa oo nambar ku dhufto war miyuu waalayay wuxuu ahaa ka badan ilaahda lama arag runtii de umada iyo qoyskiisa uu ka baxay raaskiisina ilaahay sabr iyo wanaag ka siiyo cuul khair qaba ka laakiin magaalooyinku iyo dadweynuhu iyo umadu aad bay u tabaysaa qof xiriir ka leh oo dulqaad ka leh oo bashaashada leh erayga la yiraahdo bulshaawi ku yar ku weyn ku fog ku dhow nin walba uu ku oranayo cabdi inoo geeya cabdi inoo geeya waa dhif ilaahay awoodda cidu siiya ilaahay cabdi ha u naxariisto laakiin waan ku celinayaa bulshadu aad bay u tabi doontaa meel kasta aad joogtay dadkii yaqaanay iyo ummaddu halkaa dhagax weyn baa ka dhaqaaqay oo ummadda isku hayay nin xoolala mu ahayn xoolada kale ma ahayn laakiin ilaahay awood buu siiyay dadka oo dhan isku hayo iyo dulqaad marka aad baan ugu xumaaday marka saaka aan maqlay geeridisa laakiin falo way dhimanaysaa cidna waari mayso laakiin waxaan aad ugu xumaaday isku haynta dadku isku hayay ummad oo dhan ilaahay cawl khayr qabalkiisa aan siiyo ummadda samareeyba aan ka siiyo isaga ilaahay jannada ha ka waraabiyo intii ka horreysay muslimiina allah u naxariisto innagana allah inagoodaba naxariisto usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas